gaarigan oo noocisu yahay kuwa shidaalka qaada oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta lagu qarxiyay xaafadda Waxar Cadde ee gobolka Banaadir. Ma jirto qasaare nafeed oo uu sababay qaraxa, laakiin waxaa gabi ahaanba gubtay oo basbeelay booyada iyo shidaalkii ay waday. Waa qarxii labaad ee lala beegsanayo gaari ay leedahay shirkadda Hormuud muddo ka yar 48 saacadood gudahood. Labo maalin ka hor ayay ahayd markii qarax lagu xiray gaari noocisu yahay nooho oo ay leedahay Hormuud oo ka dhacay isla degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, una sababay shaqaale ka tirsan xarunta ay shirkaddu ku leedahay degmada Hiliwaa in uu halkaasi ku dhintay. Halka sidoo kale dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen holwadeenna kale oo ka tirsan isla shirkadda. Qaraxyada lagu beegsanayo gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo aad u soo batay waayadan ayaa ilaa iminkadan inta la xaqiijiyay sababay dhimashada laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda, dhaawaca howlwadeenna kale, iyo burbur xoogan oo hantiyadeed. Ilaa iyo haatan lama oga sababta iyo cidda beegsanaysa shirkadda isgaarsiinta. Mana jirta cid sheegatay mas-uuliyadda, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigtay dadkii ka dambeeyay falkan argagax leh. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطي رأي هذه إذا نمانية ديت سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيا ديك إزغاسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جو كسوغ الكرتيت وفي وعا كو استعمال كرتا وذيها دوكا إذا فاها الدوني ديت وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا